golaha waxa yimid wasaaradda idin saddexda wasiir waxa yimiday hanti dhowrka ayaa warqad qoray maalin ka hor waxa yimid bangigii la lahaa lacagtii sacuudi arabiya loo soo dhiibtay nama soo gaaro hadda ogow lacagta dalka waxaa hayo reserveka maamula bangiga dhexe oo arrin sharciya arrintaas intaasi baarlamaanka waxay ka qanciyeen warbixinta hal number number ay ugu qanciyeen toddoba su-aal oo muxur u ah warbixinta maali guddiga soo gudbiyey ayay guddiga uga jawaabeen waxaa ugu horeeya guddiga shakhsiyaadka ribootkankeena waxay ku doodayeen 50 million ee sacuudi arabiya dowladda soomaaliya ugu deeqday 20 baan imaan bangiga dhexe guddoonkii ayimiday waxay yidhaahdeen 2017 la isticmaalay 2018 la isticmaalay 15 external accountiga ku jirta arrintaasoo arrin laga qarci kara maaha dictor cilmi soo lagama qarci karo waa simple waa one plus one ok taa marka warbixinta iyo nuxurkeeda baarlamaanku inuu ka doodo maahe iyadoo aan sharciyadii iyo guddigii aan soo marin aysan noo keenin haddii dictor cilmi iyo guddigiisu ay ku guuldareysteen inay nidaamki soo maraan inay habraaci soo maraan inay wadan ogol ama cod aqlabiyada midday rabaan ha u maraane isagu wadan ogol ku dooday wadan ogol haddii uu jiri lahaa guddiga guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihi iskama daba qeelshee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka dhexdiisa iskama daba qeeliya warbixintu si baarlamaanku u ictibaariyo waa inay ama wadan ogol ku timaado ama ay cod aqlabiyada ku timaado habraaca iyo shuruucdana soo marto arrintaasoo dictor cumi uma cadda way cadda